kulankan ayaa ahaa mid looga hadlayay amniga isdhexgalka bulshada horumarka iyo baahiyaha ka jira deegaanka buufo bacad ee degmada marka waxaana shir guddoominayay maayirka magaalada marka cabdullaahi cali axmed waafow odayaasha dhaqanka ee goobjoog u ahaa kulanka ayaa si wada jir ah waxa ay ka sheekeeyeen baahiyihii hore ee jiray oo ay dowladdu waxay ka qabatay baahiyaha hadda ka jira iyo xaaladda amni ee deegaanka sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa laamaha amniga ku ammaanay sida loo xakameeyey amniga deegaanka intii lagu jiray bishii ramadaan iyagoo sheegay in had iyo jeer ay u diyaar yihiin la shaqaynta maamulka iyo hay-adaha amniga cabdullaahi cali axmed waafo guddoomiyaha magaalada marka xarunta gobolka shabeellada hoose oo kelimada kooban ka jeediyey kulanka ayaa u ballan qaaday odayaasha in si deg deg ah wax loogu qaban doono baahiyaha ay la wadaageen guddoomiyaha ayaa odayaasha u sheegay inay yihiin lafdhabarka bulshada islamarkaan laga doonayo in ay ka shaqeeyaan isdhexgalka bulshada xogsiinta hay-adaha amniga iyo ka wacyigelinta dhallinyarada fikradaha xarakada al-shabaab kulanka ayaa qayb ka ahaa kulamada gaarka ah ee bishii mar uu la qaato duqa caasimadda gobolka shabeellada hoose marka cabdullaahi cali axmed waafo qaybaha kala duwan ee bulshada dhaqanka dhallinyarada haweenka waana kulan uu guddoomiyaha bulshada ku xog wareysto iyadoo ahmiyadda ugu weyn la siinayo amniga iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada soo gudbinaynaa waa sida adiga aada u sheegtay baahideenii horta waa badan tahay hadda ka hor shan shay soo gudbisanay baahidoodii labo ilaaha noo fududeeyey soolaradan iyo jidkan buufow iyo isku xiro marko in badan iyadoo oo shilal badan ay ku dhacayeen mooto iyo baabuur ay isku dhici jireen haddana ilaahay noo sakhiray in la sameeyo oo jidkii kii marko ku soo socda inta aan ku aragno taas kolley ilaaha noo hirgeliyey alxamdulilaahi rabbil caalamiin magaaladan habeenkii haddaad timaado hadda magaalo weyn oo caasimad waay maahay magaalo hadda tuulo yar waa aad tahaysa maalaan nuurka iyo bilicsamada aad ku muuqato marka aad aragto shanta shay marka waxaa ka mid ahay oo kale iskooladii macnaha guri caarishaan iyo waxba ay naga ahaayeen aad bay nooga dudin in naloo dhiso mgh in naloo dhiso naagta inta fool ay ka qabato marka inta waxa waay bacaad waay waxaa laga yaabaa naagta markii baabuurka la saaro baabuurka bacaad inuu dhexda ka galo muddiba meesha iska fadhiyo qofkii xanuunsanaa ama foosha hayay dhibaatadaas in marka meeshii ku qabato sidaas darteed mgh oo dhiig joojin ah in macnaha naloo furo taas horey waa u codsanay haddana waa u codsanaynaa haddana waxaan jecelnahay sidii hor ugu soo laheed hadda ilaahay heyada noo keenay kanaalada waa noo qoday waa noo kaalmaysan yihiin kanaaladii hoolaa iskaga duugni eri biyijina waa soo dhaafeen nin hadda kanaal dhaqaaqayo kanaaladan bal arraanka qaad dhowey male odayaalka maan yelsamadii markaan haddii aan gacmahan i saarin yaa wax noo qabanay waa maya laakiin haddii anakii inaan wax qabsana la arkaay qof gurjinaa loo gargaara anakii aan gurjino xoog aan dhuuqsano sidii haddaan isku duubnaan isku duubnaan odow waana waa halko ma fahanteen cid alaal cidda alaal anag buufow ma rola warbixaanaga bixi waalin buufow nimankeed inaagada kulli askari wa askarinimadii haddaan ahayd hor inaan wax ugu daranaan wax kale male halkii qofooda soo yimid naagaha sheegjinaaijin midii odayaashi oo dhaqameedka is arka hooshii sidii haloo wado aan warka intaa ugu baxay waxaan soo gaarnay deegaanka buufo bacaad runtii buufo bacaad maanta waxaan kula kulannay dhammaan odayaashii waxgaradkii iyo maamulkii buufo bacaad ayaan kulan la qaadanay kulankan waa maaragtay kulamada caadiga oon mararka qaarkood odayaasha aan la kulanno aan maaragtay ka wada shaqayno isdhexgalka bulshada si ay bulshada isku dhex marto ay bulshada isku dhex qaado aan ugu talagalnay ay iska mid yahay runtii mar waliba abaamiirta dowladda ka soo baxda ee bulshada hala dhexgalo aheeday ayay u tahay maaragtay tilmaantii ay dowladda noo tilmaantay waxaan u yeernay maanta dhammaan odayaasha buufow degan buufow bacaad degan waxaan isweydiinay baahida ay qabaan ee ay bulshada qabto ee ay dowladda ugu baahan yihiin waxay soo jeediyeen wax badan oo ah in wadooyinka loo suubiyo in maaragtay iskuulaadkii deegaanka buufow lasoo dardargeliyo lasoo diyaariyo siduu u dhaqsiyaha badan lasoo gaarsiiyo sidoo kale maanta meeshaan taaganahay haddaan ku shireyno waa meel burbursan ee loogu talagalay hool weyn ee ay maaragtay deegaanka buufow loogu talagalay inay suuq ka dhigtaan ama maaragtay meel lagu kulmo mar walba shir lagu qabto loogu talagalay bay ka mid tahay waxay u baahan tahay dayactir xoog leh waa burbursan tahay
sidoo kale reer buufo waxay weydisteen MCH sida hooyooyinkii dhallaanka naagaha markii ay fooshtaan oo kale meel ay gaarsiiyaan oo la geeyo inay helaan ayay maaragtay muxuu ay weydisteen insha allahu tacaala dowlad waxaan weydiisanaynaa marka wax kasta ee bulshada u baahan tahay ee baahida bulshada ah in lasoo dardargeliyo ceel biyood ceelkii baa loo keenay ceelki waa la cabooyaa maasha allah dowladdu intaas way ku mahadsan tahay sidoo kale ismaan quun ceelkiisu maantaas bilaabanayaa haddii ilaahayna asin qudisa lagu bilaabanay maantadan qalabkiisu waa la geynayaa ismaan quunle ceelkii loo soo dhiibay ay dowladdu soo dirtay shaqadiisu waa bilaabatay waxaan rajaynaynaa isaga insha allahu tacaala dadka inay ku diirsadaan oo biyi macaan laga helo dadka ay ku kala nafisaan dadkaani waxay u baahan yihiin keliyaalka iyo kanaalyaalka in loo qodo sidii ay beerahooda wax ugu soo saartaan intii la caabiyey oo na soo gaartay dowladdu way ku mahadsan tahay inta dhimanaan u baahannahay aan u taagannahay in nalaka dhammaystiro Sayid Cali Cabdi Maxamed Kalsan TV Buufo Bacaad degmada Marka Shabeelada Hoose Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada Dahabshiil ee dunida dacaladeeda Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed